حسبما معارض كودني يا سيدك عن باريه سفاح الكلاج قادين دميه دك ما درق <applause> شيء مستر محمد حسن الصليبان داب وعنت المامي نعرف تاني تبص عطيه عرفوا الدوان هالكاسي غرسيه حسبما عارض كودني كدمي عسح الكلاج قادين وسر دوياي وع نعرف تاني كهذي حور دحو ربين تي حسبما عارض كودني مصدر مني رحمه عقال إيش سقوط المامي نعرف تاني تهاي مداوعي سقرن قرن دس سمع لان سقوط ماني كهذي نو تقدر

yb wyn ayay ka qaadatay oo ay ugu muhiimsanayd rabshadihii wadaka somalila lagusoo aaday oobtlagu aabaidadalkeenuruntii maamuldaajintahooseyso e gobolada bari duruufaha gaaraala darisa yihiin oamaamuga hirgelin oobarig rubala dasiinaydoqayb ami ruaa aylaidagaalamuoouaee iyada gaar uu ahaa duruufo cimileed oo ay cimiladu keentay oo ah waddooyinkii magaalada ay dadka deegaanada dabadda miyiga joogaa magaalada markay u adeegimanayaan ay ka soo gelayeen oo runtii moosaskii daad ku jabeen daadadkiina ay keeneen dhir iyo dhagxaan deegaanka dhibaato badan ku haysa xanibtayna in magaaladii isu socodkeedii iyo soo gelitaankeediiba runtii uu cidhiidrhi galo waxay taasi keentay in magaaladaasi cagaf dalbato nasiib daro cagafti may calfan oo waxaa cagafti ka soo celiyey xukuumadda gaar ahaan wasiirkii ay shaqadiisa shaqa ahaan iyo deegaan ahaanba ay ahayd ee hawlaha guud cali xasan mareexaan wafdi ballaarhan oo xisbiga waddani ah oo ku sugnaa magaalada burco ayaa qayladhaantii magaalada dhoqoshi iyo duruufihii dadka degaankaasi haystay ay xoog u soo gaadheen waxaanu iyadoo layska wadogyahay xisbi mucaarada awooddiisa u isbigu go'aansaday inuu baahida magaaladaasee dadka degaanka ka jawaabo si ay magaaladaasi nololuga suura gashan uu cagafudiroiiaaatii waa magaaladaasi la gaasiiyey wataawaxaana ka gudoomay isagoo gudanaya runtii waajibaadkiisaaoiyodruuftamagaliadabamarkii aitaasayda

murashaxa oo maraya ay ka codsadeen dadka deegaanku inuu bas ugu deeqo oo baskii xisbiga waddani markii uu gaarhsiiyey maamulihii iskuulkee la wareegay isagana xilka laga qaaday waxaa haddaba yaab lah ummadda xisbiga kulmiya ma waxa uu ku haynayaa duruuf buu doonayaa inuu geliyo gaajaysiin ah oo bahdilaad ah dabeetana halkaas kalaamadooda iyo runtii cirdigoodaba uu sidaasi u hagaasiiyo aan wanaagsanayn oo guracan loogu adeegsado

muslim kuma cabisado walow madaxaan kaa goyn war ummaddu in la gaajaysiiyo iyo in la baxdilo iyo in cunaha la qabto iyo in madaxa la qabto iyo in runtii la qasbo kuma lisanto kumana godlanto si kastaba ahaatee arrintani ayaa hadalhaynteeda warbaahinta iyo dadka caadigaaba ku badnayd kadib markii ay dadka deegaankaasi sheegeen in cagaf hore dowladdu usoo gaadhsiisay lagala noqday balse xisbiga mucaaridka waddani ayaa isla deegaankaasi gaadhsiiyey mar kale isla cagaf kale waxaanay keentay in xilkai laga qaada guddoomiyihii deegaankaasi ismaan axmed ismaan star t v hargeysa